الله أكبر الله أكبر. جوجنا مقالة أبو بحود وأوجد دينا المرايا بدلت عن دار ومقالة أبو بحود إلى ماشى لقى قيس كذا وقوي بسم الله الرحمن الرحيم مركب كوباد وحام حد إسكان إليه نعونتي ونسيي فرصة دان إيا شرفتان قيمها بدن ونوغو فائدي سنن وقولي سنن قواريستا دلكاين يدلكاين dadkeen iyo dalkeen ku soo duushay ee Ilaahay baa maadaas iskale u sugnatay ee aniga fariin yar baan halkan ka dirayaa maanta waxaan joognaa magaalada Wuxuud waxa u jeedinaa maraya dadintan dheer waxa magaalada Wuxuud irid meesha laga galo geeskeeda waqooyi sabab waxa arkay doonaa difaacada aan ka saarnay oo tarajayga 2013 iyo 3 ilaa inta ka dhaxaysay ay qodayeen oo ka saarnay kii koobaad kii labaad kii saddexaad aan ka saarnay waad arki doontaa indhihiinaad ku arki doontaa wax riwaayad oo la iska soo duubay wax laga sheekay ama marka waa idin salaama waxaan noo madala dalka inta dhimanay inaan ka qabanno intaan hadda qabanno waa qabanno ilaahay uu guulay inta kalena ilaahay baan ugu guulay doona insha allah habaduna way socotaa waxaan leeyahay laga soo qayb galo yaan guryaha la joogo waxaa jirta mooyo qoranin leeyahay haa jiro marka dagaalka la aado mooyo ninka qoraa jira ما يقرأ وحنا كلها يا إسكجو جرو قاعد برينا عنا إيمانه إن ما يقرأ ولا هذا الأرك جري ده قال لعي ما أنت نمر على دمتال لي كنت نمر على دمتال لي لو أنت نمر على دمتال لي ما يقرأ لينك ساكي جرو كلا ولا يا ده قال كجرو مركب على أنت نجار تبغى ما يقرأ ما يقرأ وقرب كذا الله قال لكم بعدين أنت أن ما يقرأ الحين إن شاء الله وحنا كسوق دارنا البور إياه وبحنا كسوق دارنا الله بدر يا غنبا أرك دارنا waxaan idin sheegayaa fariintaan idin dirayaa waxay tahay dadka deegaankan u dhashay meesha aan ka imaanay waa deegaan dad talaha jooga oo nala jaara dadkaas xoog ayna lahayn adinku leedihiin ma jiro mid adinku leedihiin ayagu lahayn ma jirto waxaan idin ka rabaa si u xoreystaan dalkooda inaad u xoreysaan maanta iyaga aan soo marnay ayaguna beri inay saas oo kale dadka idin ka xagga idin dhexmaraan leen ka raba fariinta aan u dirayaa waxa ugu xoog badan meesha karan la hadda aan ku jirno deegaanka ay ugu leeyihiin fariinta aan u dirayaa waxaa ka mid ah midka xamar joogo midka dibadda jiro midka iimeyl jiro iyo Ethiopia deegaanka iyo dalka aan leenahay waa kanaha waxaana jooga dad aan meel ay ka yimidan aan la aqaanin oo cadaan iyo madow isugu jira oo adnabi waxaa laga rabaa inay halkan ay isugu imaadaan naf aynan ayagu lahayn anagu leenahay ma jirto xabadda waa wadnaa oo ilaahay inuu nagu guuleeyay berrina waxaa loo baahan yahay inaan ka safaysanno sida dalka gobol uu yahay inaan ku naaloonno ina dalkiina ninaan u dhaalno ku naalooda adunkuna ajada ku carartiina wax ka soo baxaya ma leh waa hayaatu kalabnimo waa doqonnimo waa daciifnimo waa in wax jira inaadan ahayn fariintan idin dirayo waa ku adkaynayaa waxaan noo madal ceelbuur webxo aan maanta hayno ceelbuur ilaa cagacadde cows weyne aan noo madala berri dadka suudad kale oo beriga inta nagu fiirsaa dagaalka berri is soo sharaxi doono waxaan idin leeyahay hadda kuleelkan inaad wax ka dhimiso way oo dagaalkan wax ka gasho ninkan dagaalkan wax ka gelinna berri isu soo lugoon insha allah soomaaliya aan nolaado inta dhimato soomaaliya inta dhimato allahuu naxariisto waa shahiid inta nool oo naga hartana waa dalka dadkan wax ka noqon doona insha allah wasalaamu calaykum wa salaamu alaykum